سودان كوان صح يا سودان عبد الرحمن. عبد الرحمن ما ها مشرحة إصباحي سجيه ومشرحة إصبي وطني وأنا دستوري أرمى شرعي أنا وحلا إسكيل عليان ما تحرقنيت إسكيل عليان دستور كوهورنا يا حسب والبا وحو حسب ووش رحمن يا بفك نوت إصباحي مشرحة يكحييك حسبي وطني وهالك يا ولالك محمد علي وعلي ما أنت مشرحة مدحويه يا مدحويه ايروكا والله والله يا الله waxa ugu maqaala ah arintaas in agaasimaha guud ee maaliyadda iyo agaasimaha customku arinta ay si qarsoodiye runtii u geeyeen iskaankan magaalada Berbera una fuliyeen isla mar ahaanta shuruucdi iyo wixii waajibinayay in arinta lagu eegana ay ayagu ma aragtay ay indhaha ka qarsadeen marka waxaan is leeyahay wasiirki maaliyadda arrimaha wax badan kala ma socdo marka wasiir hadii aad wasaaradii wuxoogaa tiim meel kale ku xidhanay kula maamulayaana de umada u sheeg hadii aanay taasi jirina culayskan la saaray ganacsatada ee aan waajibinayn cunay soo bixi doona arinta Baaristan wadno xogtaan hayno waanu ognahay waanu soo taabanay hase yeeshee imiga ka hor dhicimayno ka golo ahaan iyo ka guddi ahaan waanu u soo bandhigi doonaa ganacsatada iyo cid walba berberi joogta haddii warsatana way laga warhayaa mar labaad kana warbaahinta madax bannaan waan salaamayaa iyo ummada guud ahaanba salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin ka soo cusboonaatay tikada ama marsada magaalada Berbera iyo meelo kamida meelaha interpointka la dhaho ee maartay customku ka sameeyay ee wadanka ay macaashadu ka soo gasho runtii tikada Berbera waa ubucda ama waa laf dhabarka koobaad ee wax soo saarka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland isla mar ahaantaana fiirkareysa ama maaragtay ee wuxuu gudbiso oo badeecaduhu u soo maraan wadamada aynu jaarka nahay marka waa marso ballaaran marsadii tikada Berbera maanta muddo 9 ka badan bay xidhan tahay sababaha ay u xidhan tahayna waxyaabo uu caqligu qaadan karo maaha waa waxyaabo aad runtii aad iyo aad ula yaabayso marka aad u kuurkasho tikada Berbera waxaa kasoo dega macaashadaha oo macaashadaha kasoo dega laba qaybood bay u qaybsamaan waxna waa raashin waxna waa bagaash marka waxa la dhidhiyo oo directi maxal delivery orderka waa labada dariiq ee tikada alaabtu kaga soo baxdo ee containeru sidaan maaragtay ee kasoo galaan marka tikada mid waa raashinka inta badan lama fanisho laakiin wixii kale bagaashada waa la fashaa waa la fanishaa waa la eegaa fanishaada waqti bay ku qaadanaysay in la eego in alaabta ma aragtay ganacsatadu systemka hadda weli nooleyd muddo badan bay soo waday wax lacag oo deegaaro laga qaadisay ma jiro hase yeeshee imika arrimaha keenay xanibaada waxa kamid ah in la keenay tikadii magaalada Berbera qaybta interiga wax la yiraahdo scan iskaankaasoo la yiri ganacsatadu waxay kaga maarmi doontaa wixii fanashaad la oran jiray taas markii ganacsatada la keenay maaragtay iskaanka la keenay wax warbixina oo laga siiyay aan ka ahayn inuu agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo maamulka customka iyo xubno wasaaradda maaliyaddu ay ka mid yihiin ay fureen ay yiraahdeen waa casri waxbuu fududeynayaa uu hagaajinayaa hase yeeshee aan maaragtay wax macluumaad kale aan laga siin waxaan masharciba masharci daraa muxuu yahay yaa soo ogolaaday kabacdi waxaa la ogaaday arintaasi inay maaragtay takaaliif aan sharci ahayn waajibinayso kaasoo bay container ama containerkiiba $50 laga qaaday oo u dhiganta $400
ganacsatadii waxay ku warheshayeen biilkii orderka ahaa ee ay bixinayeen asagoo ku jira warqadana waa warqadahan idii qaybiyaan maaragtay waad ka arki doontaan waxay arkeen biilkii asagoo ku dhex jiray lacag $100 oo takaaliif ah oo sharci iyo maaragtay wax ogolaaday iyo meel uu ka yimi aanu jirin aan ka ahayn in qof gaar ah oo ganacsada ah oo aanu gadaalka joogi doono insha Allah lagu naas nuujinayo taasina runtii waxay lafjab ku tahay tikadii berbera oo maanta u xidhan inay ganacsatadii arintaa ka gudootay waayo ganacsatada intaasoo jeer oo hore iyaa takaaliif aan sharci maaragtay ogolaan aan waajibin oo xeerarka maaliyadda ama kasamka ahaado ama kale maaliyaddaba ahaadee aanay ogolaan oo sharci golaha wakiilada ka soo baxay oo waajibinaya aanu jirin in badanba lagu khasbay ayaguna runtii waxyaabo ayagu ka cararaya alaabooyin badan aan u dulqaadan karayn inay ayagu shi sharci daraa iyaga laftigooda u ogolaadeen taasina waxyaabaha ay keenayso waxa ka mid ah wixii ganacsatada lagu qasbo ee la saaro in danyartii ay saarayaan oo alaabtii ay ku kordhinayaan taasina runtii culays xoogan oo maaragtay sharci darro ah oo dadkii marka horeba dhaqaale la'aanta duruufaha maaragtay nolosha la itaal darnaa ayaga la sii saarayo halka ay xukuumadu ay dadka u naxariisan lahayd maaragtay ay oran lahayd dadkii baynu xutareynaa dadkii ay ka nixi lahayd iyay iyadu waxay kaga dhigtay miskiin baa miskah la fuula leh taasina runtii waa lafjab sidaa markay tahay maanta tikadii berbera way xidhan tahay waxyaabahay u xidhantay ugu badan waxaa ka mid a alaabtii oo xaniban laba khasaaraba way keentay khasaare waxay ganacsatadiibay ku keentay oo alaabtoodii taallay baarkinka deport charge wax la dhahaa ku socda oo muddoba ku socday oo lacag kale kooskareysay alaabooyin badan aan u dulqaadan karayn baa jiray inay waqtiga ku jiraan isla mar ahaantaana xukuumaddii maanta ummadda u sheegaysay inay dhaqaaluhu wadanku uu aada u hooseeyo halkii wax ka soo gelayeenna maanta maalin walba waxaa khasaare oo dub u dhaca lacag 5 billion Somaliland shilling ka badan taasina runtii waxaad arkaysaa inaan xukuumaddii dhexe aanay iyadu dan ka lahayn waxa waddanka soo galaya waxa ummadda maaragtay ay faa'iido u tahay laakiin inay shakhsi uun iyadu ay maaragtay ay naas nuujiso oo ay priority-ga ama tixgelinta koobaad siiso ay tahay runtii waxyaabaha markaa aynu la yaabino waxaa ka mid ah ay hore u jirtay waxaa jirtay shirkad la yiraaho sahal tag oo ka gola ahaan ka guddi dabagal ahaan aanu dhowr jeer la kulanay oo aanu dad badan ka wareysanay oo haysa systemka kastamadu ay lacag qabashada ay lacagta ku qabato waa brefad service bay qabataa serviceka lacagtay ku qaadanayso 50,000 bay u dhaxaysaa arintaa xukuumaddu way qaban karaysay systemka way maamuli karaysay hase yeeshee iyadoo marka horeba ummadda la saaray culayskaas oo nin walba ganacsada marka lacagta la saaro nin walbana uu shicibkiisii maaragtay sii saarayay maanta in la yiraaho haddana mid kale lagu soo kordhiyey runtii waa arrin aan wanaagsanayn shirkadda sahal tag iyadaa dee qaranka si waloo ama sharci darro ahaada ama sharciba ahaatee wixii lagu siiyeyba iyadaa systemka qaabilsan oo systemka kastamada ee lacagta lagu qabanayo iyadaa qaabilsan iyadu markaa waa inay shuruucda waddanka ee maaliyadda waa inay u hoggaansataa waa inay eegtaa systemkan takaaliiftani ay gelinaysaa ma sharci baa mise waa sharci darro